السلام عليكم اصحابتي اذا قال قد ما انتي نكسود بعد كوكي من السعاد اذا ما انتي وعسبتي نكسود بعد فاملك سبسكرايب صار قبل لك نفرو فيديو البان سوق اللي سي دقسي كوس وقارا سو اصحابتي اذا قال يا مان تحيا سمينا ديقر كوسكوس اما مصر كوسكوس اتي اتو محن بدن ودما انتي انتكفايتي دونتين مركز اذا نسمي سنا ايو حيا وان كوحنا ايدين سنايا مركز ما انتي وحيا سمي سنا ديقر كاسيتي ايو بر اتي اتو محن بدن او لوغة تلقل انا لوغو حنو ما انتو حيا وان سمينا nay marka waxa rajaynaa dhamaantii inaan ka faa'iideeyeen maanta recipe-gan aad idin sameey doono asxaabta maanta oo cusub ku soo dhawaada channel-kii cooking suhaad channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawla arkin magaciisa waa kee ku soo dhawaa linkiisa waxa soo galna video-gan hadda soo galna comment ka dhexdeeda linkiga been aan saaraya linkaas marka raadna waxa ku geyna channel-kii qurxinta sidaas u soo boo kartaa subscribe ees aad kartaa marka dhexdeen sanaa sidaan u sameey sanaa digir kaan ee burkiisa aan ku xunahay sidaas la socda dhamaantina daawasho waan asxaabta hay saxan kaan waxa ay ugu jira barado waa biyo aan ku soo kiriyay kadibna gasacan waxa ku jira digirka kuskus koo waa aragtay noocaas waay mid ka xumas kala sameey marka aniga kan gasac ku jira ayaan soo gatay diyaar waay already biyo ayaa lagu soo kiriyay adaarftid asigu ciirina soo gadanaysa kadibna biyo ayaad ku karinaysa markuu bislaado markaas aad karsaneysa marka aniga asigu oo biyo already lagu soo kiriyay oo la bisleeyay ayaan soo gatay because diyaar waa waqti badan ma ka qaadanayso jisadiga waa dalcanaysa ay waxyaabihii kale aad rabtid aad ku darsaneysa soo hadda makiinada waxaan ku shubayaa baradhihii hal xabo baradho waa biyo ayaan ku soo kiriyay markuu bislaadana makiinadaas ayaan ku shubay kadibna waxaan ku darsanayaa laba qaad qiyaasii soo digirka maanta aan ku sameynayo maraqa laba qaad qiyaasii ayaa meeshaas ku darsanayaa baradhaha dhexdeeda markaan ku darane kadibna waxaan sameynayaa wax yar oo biyo ayaan ku darsanayaa marka biyo badan aan ku darin jis wax yar biyo ayaa loo baahan yahay hal xabo baradho ayaa biyo ku karinaysa kadibna wax yar oo digir ayaa ku dareysa and then biyo wax yar ayaan ku daray marka makiinadaasi waan soo shiidayaa marka aan soo shiido kadib ayaa idin sinaasid u naqanayaa saas xabteed qaaliga waa aragteen baradhihii digirkii aan isku daray sidaas ayaan u shiiday daqiiq ayaan ka dhigay marka sidaas ayaa la rabudo inaan ka dhigto soo hadda baradhihiina diyaar waay marka sida kale hadda aan u sameynayo waxyaabaha kale aan ka sameynayo maanta digirka idin tusinayaa ay hope insha Allah dhamaantiina ka faa'iidi doontiin waa digir zaid zaid u maxan badan marka sidaan loo karsado soo hadda taawada ayaan dabka saaray kadibna waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid qiyaasi ah kadibna laba xabo basal aan soo jarjaray ayaan ku shubayaa basal weyn haystid hal xabo basal ayaa gogonaysa ayaa ku dareysa hadda basal yar yariis ahna laba xabo basal oo si yar yariis u soo jarjar sida sambuusiga oo basashiis loo jaro qiyaastaas ayaa loo baahan yahay kadibna hadda waxaan ku darsanayaa nus qaad qiyaastiisa xawaaji dhuudhuub ama kabsar dhuudhuub sida oo taqaantiin kaas ayaan ku daray labadaas shay aan isku dhex shiilayaa kadibna waxyaabaha kale aan ku darsadoona idin sinayo marka sidaas la socda asxaabta kadibna hadda waxaan ku darsanayaa hal qaad yar oo xawaaji garam masala ayaan ku daray kadibna waxaan ku darsanayaa hal qaad yar oo kamuunka mid kale soo shiiday ayaan ku daray ama xawaaji burbur sida oo taqaantiin kaas ayaan ku daray kadibna waxaan ku darsaday nus qaad qiyaastiisa oo hurud ayaan ku daray hurud kamid ka cuntada lagu darsado kaas ayaan ku daray kadibna laba xab caleen oo bay leaf ayaan ku daray waa caleen carfise bay leaf ka daahleen laasi ma asxaabta iska dhaafaysi sad waxaan ku darsanayaa wax yar oo filfil midow la soo shiiday midka barbarka ayaan ku daray kadibna waxaan ku darsaday nus qaad qiyaastiisa oo paprika barbaroni gaduudka oo la soo shiiday ayaan ku daray intaas markaan isku daro waxaan sameynaa waxyaabihii dhan si fiican aan isku dhex shiilaa xawaajigii basashii dhan aan isku dardaray kadibna hadda markaa sidaas aan sameeyo hadda waxaan ku darsanayaa baradhihii iyo digirkii wax yariis aan isku dhex shiiday marka meeshaas ayaan ku darayaa kadibna marka xag aan ku daro waxaan sameynayaa si fiican ugu qas si xawaajiyaashii dhan baradhaha oo shiidna iyo digirka si fiican inay isku dhex galaan marka sidaas ayaan sameynayaa soo sida aan sameynayaa raacadinkan insha Allah sidaas u sameysta waa maraq zaad zaad u macaan badan adaadinkan barowaysiin insha Allah aad ugu heli doontiin soo markaad sidaas ayaan ku wadayaa si fiican aan ugu qasayaa baradhihii aan ku daray kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku darsan doonaa sida kale aan u sameyn doonaa idin sinaayo marka saxadda sidaas la socda saas xabteeda qaaliga waa aragteen marka siduu xawaajiyaasha dhan isku qasmadeen iyo baradhihii aan ku daray marka sidaas ayaa loo baahan yahay soo hadda waxaan sameeyay waxaan ku darsanayaa
laba xabo yaanyo waan soo shiida, labadaas xabo yaanyo ayaan ku darayaa. Labada xabo yaanyo okay, waa daa wax badan xataa samaysanaysid, laba xabo yaanyo daa ku darsid, maashaallah, sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka aniga intaa sameynaa wax badan ma aha, just waxa waaye hal gasac ayaan sameynayaa. So digirkana waa idin sheegay, midka diyaarka ayaan soo gatay, wax dhan xawaajiyaal aan wax ma lagu darin, jis biyo ayay ku soo kirkiriyaan. Markuu bisaal noqdana gasaxas ayaa lagugu shubay, soo wax kale oo lagu darin ma jiro, jis digirka ayaa lagu kariy. Laakiin waxyaabaha kale ada ayaa ku karsanaysaa, sida yaanyo, sida aniga aan u karinayo oo kale, sidaas ayaa u karsan kartaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado tuun iyo sinjabiil aan isku dhex shiido waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo maraq digaag ayaan ku darayaa, nus qaado cusbo ayaan ku darsanaa. Cusbaha maraq digaaga qiyaasini ku darsada, hadaa maraq digaaga haysid okay waaye, hadaa haysaninne dhib ma laha. Hadaa rabinne inaa ku darsid maraq digaag, waa iska dhaafi kartaa. Cusbaha ayaa ku darsanaysaa, cusbahana qiyaastaad ku darsantay adeeg afkaaga ku qaadaysa ayaa ku xiran. Soo hadda waxyaabii dhan markaan isku dardar, hadda waxayaan ku darsanaa digirka. Waa aragteen asxaabta biyaha waan ka miiray, ma jecli biyaha ay ku kariyaan inaan ku darsado cuntada, because madaama gasaca ku jiray. Soo biyaha waan ka miiraa, kadibna digirka keligiisa ayaan ka isticmaalaa. Soo halkaas gasac digir ayaan sameynaa, waa aragteen. Marka meesha ayaan ku darsaday, kadibna maraqa si fiican aan ugu qasayaa. Soo asxaabta, hadaa rabtid maraq dhiiqdhiiqa inuu kuu noqdo macaan badan, laazim inaa baradhahaasaad ku dartid waayo, because maraq hadaa dhahdid jas yaanyo ayaan kirinayaa xawaajiyaal, kadibna digirka hadaa ku dartid sidaan dhiiqdhiiqa makuu naqanaa, because digirka sidiis ayuu ku yacni biyobiyo oo kale ayuu naqanayaa, sidaasna maraq makuu macaan badan. Soo hadda waxayaan ku darsanaa nus qaado oo basbaaska gaduudka, midka barbarka ayaan ku darsaday. Asxaabta basbaas cunaynin, laasima basbaas inaa ku darsid, anaga basbaas waan jeclaa, marka basbaas sidaas darteed aan ugu daray. Soo marka hadaa adinka basbaas cunaynin, qasab maa hadaa ilma u sameynaysidna basbaas jeclaynin, qasab ma aha. Soo asxaabta, markaad waxayaan sameynaa ilaa 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo, sidaas ayaan u karkarinaya. Kadibna waxayaan ku darayaa nus bakeer oo biyo ayaan ku darsaday inaan ku kariyo digirka. Already bisel waaye, laakiin nus bakeer biyo ayaan ku karinayaa, soo si fiican xawaajiyaasha u karo. Marka sidaa markaa sameysid digirka, inkastoo yacni diyaarka midka aan soo gaday, markaa sidaan u karisid, zaa-id ay jileec unaqanaysaa, sidaas ayaa la rabaa, jileec inuu kuu noqdo. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yaro kabsar caleen, and then basbaas cagaar 2 xabo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kabsar caleentana asxaabta aniga freezer-ka barafka ayaan geliyaa, waan jarjaraa, barafka ayuu igu jiraa, marka aan rabo ayaan cuntada ku darsadaa. Marka sidaas la socda, soo hadda marka waxyaabahaas dhan markaan isku dardaray, basbaaskana qasab maaha, intaa rabti inaad ku darsanaysa, intaa rabina laasima inaad ku darsatid. Soo marka hadda diyaar waa waxyaabahaas dhan, si fiican aan isku qasay. Hadda waxayaan sameynayaa dabka zaa-id aan u gaabinayaa ilaa 10 daqiiqo. Ilaa 10 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinaa, kadibna ilaa 10 daqiiqo hadda waxayaan diyaarsanaynaa burka aan ku cuni lahayn. Marka sidaas la socda, soo asxaabta, hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa 2 bakeer oo bur ah. Intaan sameynaayo qiyaasteeda 2 bakeer bur waay. Marka 2 bakeer bur aan soo cabiro waay, bakeeriga aday rabtid isticmaali kartaa. Kadibna waxayaan ku darsanaa cusbo, cusbana qiyaastaada ku darso hadiga ilaa nus qaad ilaa hal qaad yaro oo cusbo ayaa ku darsan kartaa. Kadibna waxayaan ku darsaday far isuul qiyaastiis oo baking powder ah, 2 qaado sukar ayaan ku darayaa. Cusbaha jas qiyaasiina ku darsada, hadaa cusbo badan jeceshiin cuntada inaani noqdo, marka hal qaad yar qiyaasiis ku darsada, hadaa cusbo qiyaas rabtiina nus qaad ayaa ku darsan kartiin. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado saliid. Saliidaan isticmaalaa waa midka zeytuunka laga sameeyey, zeyt zeytuun, kaas ayaan ku daraa. Hadaa haysanin laasima ay saliid aday kuu yaala ayaa ku darsan kartaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado weyn oo yogurt ayaan ku daraa, caanaha garuurka midka plainka ah. Soo asxaabta, hadda waxyaabahaas dhan markaan isku darahda, wax yaraysa ayaan isku qasaayaa, kadibna biyo ayaan ku darayaa. Wax yaroo biyo ayaan ku qasaya, biyo badan ma loo baahan, zaa-idna jileec ugu dhigtid ma la rabo, sida mandaasiga oo kale jileec sidaas ma loo baahan inaa ka dhigtid. Wax yaraysa burkaan qasitaankiisa waxyaa loo baahan yahay, adeeg inaa ka dhigtid. Markaad waxayaan sameynaa si fiican aan u cajimayaa burkaan. Markaa samaysanaysid waxyaa loo baahanya si fiican inaa u cajintid oo si fiican inay isku dhex galaan burka dhan. Kadibna hadhow markaa aad dubtid waxayuu kugu soo baxayaa bur jileec badan oo zaa-id zaa-id u macaan badan. Marka inshaallah hadda waxayaan sameeyey, waa aragtay, si fiican aan u qasay. Kadibna waxayaan sameynayaa marka waan sii daboolayaa shukmaan ama saxan ama dabool, waxay rabtid ku dabool.
كدي من إلى 10 دقيقة ميل أيان دقايا جس 10 دقيقة يا لو بهاي 10 دقيقة بدن ما لو بهان بيكوز بيكين بودر أيان كدرنا مرك بركة وقت بدن ما دي كرتيد دا بيكين بودر كدرتيد مرك سيدا سيان سمي هدا إلى 10 دقيقة يا ميل لقى وعركتن شك مان كسيان كدبالي 10 دقيقة كدي من أصول عبتي عجين كيني ديار و جيل لح زائد أيون قناة مرك سيدا ستكاليكت جس 10 دقيقة 10 دقيقة بدن ما لو بهان بيكوز بيكين بودر مرك كدرتيد بركة وقت بدا ما لقي كارو سو 10 دقيقة يا قميرين يسا كدبنا ديار واي سو دو حيان سمينا ماشا عن كفرنا وحيري سو بر ايان سيدا سو قشبه كدبنا هدوان سي جرجرا يا قيا سير يريسا يا لو بها يا سحاب تعني قلاو بكير بر ايان قسي مركا انت قيا سو بركة كاكي ايغا سو بحايو 10 الى 10 كو حب ايان كدقايا وبر قيا سي وندام اي مركا انت سيان كدقنا لكن دارفت الزائد انو يرير كون نقض وحبة ذن أكون قناعة مركاني قياس كان كده جايو وقياس نورمال إيه وبركة كاكي اللي وسميسته إذا أسمر كان هو سمي طبعا إلى توني كو حب بركة كي أيا كسمينا مركا ده وحيا نسمينا وعرفتين كو سيري ريس وقياس أيا جرجرايا كل هالعبر إنه نقض يا لو بهي هاي سو مركا ده أركتت ويعني حبت وين نقض حبت نير نقض وحيا سمينا سحب دي وين إيه وحيا ريسا كسي جريسا كدمنا متك أو يريسك أيت كدريسا كدمنا هالقياس يكون قناة سد سدا سيان كودا وان سي جرجرايا كدمنا إدين سدونا سدا كلان سمينا يو أي حب دمانتينا كفادي دونتي ريسيبي كان عد سيجينا بركا كاكي سدا لو سمي فيديو كلو كجرا شانل كيغا انت كهر آن سمي بركا كاكي مركا ده مد عصب يعني سمي أي حب دمان كفادي دونتي ريسيبي كا سمرك سيدا سلا سعدا سادو حيا نسمينا يا كل ساحة قاسي عن قصة عن سهرنا يا and then حال هالحب أيان وسمينا يا كذب نوار كتنتين سحب تمرك واركتين كل هالقياس عبري عن كذب يا سو حب داس يا سو قا دو حيا نسمينا وان سفرنا يا انت فرين كهرنا وحي ريس بر أيان كبل بلا يا كركيسي وحي ريس بر يا لو بها بر بدن اكو فرين جس بر قياس وحي ريس داس كركيسي وشوف كذب نفري مركان فرينا انا سحبت زائد خفيف ملو باهن زائد نحلاس ملو ربع جس لحد حد قياسنا كدكتا لو باهن يعني فريتان كيسي مرك خفيف زائد داكا دكتد بركادو مركا دويسد مكوفورا علاس علو زائد داكا دكتدنا سو سحبت واركتين سيدان افري سيدا سيا لو باهن قياس تاسنا كدكتد وين زائد مل ربع يريس مل ربع لحد حد كاسيا لو باهن كاكي انا كدكتد ساد مركا وحيريس مركا فريو هدينا قعما هيا سيداس قسمينا هيا كدبنا وان سيد دبايا حبدي انهور ان سيداس هان قسمي وإذين تسي مركاني نورمال حيا نجعلا مركو سليد دبكي إساري هاي او ان دبايا مركاس ان فريو هورنا ان كدب ايا نجعلا هاي مركا دا حبدا سيا إذين تسي كدبنا قيبتا كلانو حيا نسمينا مركا ان سليد ان كريد حبدا حبدي كلانو ان سيفرينا هيا كدبنا هور ايا كدبايا مركز دواء ركتنا سحات سليد اتكود بيس زليد زائد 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 كلال انو احادا يلو بهين سليد خبوب اكوردين سليد مركو كركرو كلال يهي مركز اتكورديسا مركز كورددنا اسلا مركز يكو فورا يا مركو فورانا لين عكال اوقدي مركز لين عكال اوقدي ستنا هر ايات كساريسا مركز بركان دويتان كيس اتي اسهل سيحي جسو حيا لو بهين سليد اتكود بيس انا هو بيسد انو زائد كلال يهي ادا سليد خبوب اتكوردد برك مفورا يو جس سليد بدن يوكا قاعدنا مركز دا اسمال ربا وحيا لو باهين سليد مركو كركرا كولا زايتي هاي مركز ايات كوري دا سابرك اسلام مركز يفورا كدبنا دين عكال او قدين وقت بدن المقاعدين يسادق لو دقيقة الى سدح دقيقة برك ديار سدا سيكون قناع سايت او قوين ادا ونس كبتد خروح منا قناع مركا ان شاء الله دين كنس كهوبية مركا دبيسين بكو سليد زايت اي او كلو ليها سو حيا لو باقي ماشيس انا تاقنا يارو بركيني دين سيدا سيان ودو واركتين هال كلار قروح بدن ايان كده تيد قالقي مركا دبركيني ديار واركتين سيدا نقضو بي بر آتي اتو معان بدن آتي اتو سيال سنواي سو مركا دبركيني مدام ديار نقضو حيا نقلا بنينا ديگر كينا دبك نو سارنا دب هوسي ايان كو كرينا الى 8 دقيقة مرك هذا الدقر كان ولابنينا دحديسين واركتين وحبر اهم فليسانا دحديس زائد زائد يجلع سيحي كدمنا قفيف واي وحبر اهم فليسانا دحدا سمرك حيا رجينا بركنا كفايتين هذا حيا ولابنينا الدقر كان ودبك نصارا مرك سيدا سلا سعد دمان مرك سحبتين قالقة طبعا دقيقة على جوغا واركتين الدقر كسيدو وكري
saliid marka aragtay sidaas soo korbaxay marka waxay u naqday digirka saacdi bislaaday macaan badan ay ku naqanay sida marka xaaltii qaaliga marka digirkeen diyaar waay burkan diyaar waa aragteen ku soo dhawaada dhamaantiin ay hoob insha Allah dhamaantiin ina ka faa'iideen recipe-gan aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad u macaan badan video-gan hada ka faa'iideen marka video-gan like tiisi si share gare si walaalaag asxaabtaad arkaan ay ka faa'iideen hada maanta waxa cusubtidna ku soo dhawaa family subscribe sar gambaleelkan furo video walba soo gelisi daqseeni soo kaaran soo saaxiibtayda qaaliga video weyn oo maanta intaas ay u ahay until then insha Allah next video is maqli doona with new recipe dhammaatiina qeyr badan idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan and as always ducaadigu xasiista assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.